halkan xafladeen iskugu nimid waxa weeyaan 57 hablood oo dhammaan gobollada Soomaaliland kala jooga in lagu gudoonsiiyo deeq waxbarasho oo awalba u soo socotay maantana ay tahay sanad dugsiyeed bilowgiisii si loogu gudoonsiiyo sanad dugsiyeedka deeqdii waxbarashada la siin jiray marka halkan iskuguma iman karaan dhammaan iskuulladii gobollada Soomaaliland oo dhan waxaa halkan aan ugu yeednay laba iskuul oo Hargeysa xaasmada Hargeysa labada iskuul waa iskuulka Gandhi iyo Maxamed Mooge marka halkan waxaa fadhiya ardaydii iskuulka Maxamed Mooge iyo iskuulka Gandhi iyo maamulayaashoodii iyo waalidiintii ardayda marka aad baan idiin soo dhoweynaynaa waxaan samaynaa sanad kasta waxaa lagu dabagalaa ardaydan marka sanad dugsiyeedku dhammaado ardayda la siiyey deeqda waxbarasho in lagu dabagalo maarkiskii ay ka keeneen sanad dugsiyeedka maadaama ay heleen deeq waxbarasho oo jaanis ay kaga duwan yihiin ardayda kale si loo dabagalo oo loo monitorgareeyo inay ardaydaasi ka faa'iidaysatay scholarshipkii la siiyey iyo in kale markaa sanadka waxaa farxad weyn oo ah ardayad ka mid a iskuulka Faarax Nuur Secondary School oo Bale Gubadle ah inay noqotay ardaydii ugu iskoorka sarreysay iskuulka Bale Gubadle ee Faarax Nuur la yidhaahdo markaa idinkana waxaan idin oran lahayn sida inantaana role model ha idin noqoto magacaygu waa Maxamed Cali maamulaha dugsiga sare ee hadda Gandhi waxaan ku hadlayaa afka maamulayaasha ardayda heshay deeqda waxbarasho ka heshay hay-addan AAT Sabra Trust marka de horta waan idiin mahadnaqayaa ugu horeyn madaxda hay-adda mar labaad madaxda wasaaradda waxbarashada wax la gashado waxa ugu qiimo badan waxbarashada cid lagu tabcana waxa ugu qiimo badan ardayda marka de haddii qof wax la siiyo maanta dee halkaasay ku dhammaanaysaa laba saddex cisho kadib waa la iska ilaawayaa laakiin qof haddaad wax barto ood ku tabacdo intuu nool yahay qofkaasi isna ku ilaawi maayo aadna ilaawi maysid markaa tabac weyn baa waxbarashada gashanaysaan maasha allah waan soo dhoweynaynaa aadna waa idinku dhiirigelinaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad halkaa ka sii wadaan deeqaha waxbarashada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay scholarshipka ay noo sameeyeen hay-adda Sabra Trust waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaad noo fududaysan hayaankayga waxbarasho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baan leeyahay waxaa kale aan ka codsan lahaa inaad insha allah markaanu jaamacadda galnana oo sidoo kale scholarshipka noo sii kordhisan si aanu u joojin waxbarashadii dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan anigoo kala qaadqaaday wasaaradda haday tahay iyo scholarshipka qoladaan na siisay haday tahay silfa waan idiin mahad celinaynaa abaalkaana waan idiinhaynaa ka sii wadaan leeyahay dadaalka insha allah haddii ilaahay dhaa dhammaantiin anoo ka turjumaya waalidka afkiisa waxaan maanta isugu nahay waxa weeye waa markii toddobaad ama waa sanadkii toddobaad ee aynu deeqdan Sabra Trust scholarship aynu bixinno waxaa xusid mudan 4 sano ee hore waxaa ka faa'iideystay 54 habloodba ka faa'iideystay oo ahaa 4 iskuul oo ku yaala kala socday Hargeysa Koreyaal kala socday ardaydaasi markaa bariga waxay muujiyeen oo cajiib ahaa waxay dhameeyeen 4 sano way dhameysteen iyagoo soodii soo haysta oo kudlada iskoorkooduna ugu fiicnaayo inkastoo aanay ardaydu ugu sarreysay aanay noqon iskuuladooda laakiin darajo fiican bay haysteen taas markaa waxay keentay markii mashruucii 4 sano hore uu dhamaaday inay wasaaraddu ka marqaati kacdo oo markaa xafladii afraad waxaan ku beegnay munaasabad baa la bixiyay abaalmarin lagu siinayay markaa ciddii deeqda bixisay donor kale waxa la yiraahdaa Sabra Trust baa la yiraahdaa qolada deeqda bixisa abaalmarin lagu siinayay iyagoo markaa tii ka jawaabay iyaguna tirada ardayda waxay ku kordhiyeen markaa 30 dambe markaa sanadka koodkiina ugu xigay waxa ka faa'iideystay 27 arday imka ardayda halkan fadhida ay matelayso ay astaan ay u tahay markaa 13 gobol ee Soomaaliland baa uu ka socdaa oo scholarshipku ha yaraado ha ahaado 27 arday oo kaliya ha ahaado laakiin wuxuu gaarsiisan yahay 13 gobol ee Soomaaliland baa uu ka socdaa alxamdulillaah rabbil caalamiin inta daba sano kadib iyada oo baahi loo qabo in deeq waxbarasho la siiyo arday waaxda waxbarashada tooskiina kaliya ta shaqadeedu ay tahay ama ay ka mid tahay shaqooyinkeeda in ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland geeska gees jooga in ay waxbarashada dhibaatooyinka ka hor haysta
ama caqabadaha ka hor taagan inay ka hor qaadaan marka cidii naga caawisa ama cidii yeermadayada maqasha ama cidii hawsha ka qayb qaata si uu uga qayb qaata sabra taraas yeeti iyo wasaaradda waxbarashada iyo muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna kaalin weyn ka geysan kara arrinta aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waxaana leenahay waad mahadsantiin dee kaalinta aad geysateen ee aad ubadka Soomaaliland aad tarteen Soomaaliland marka la eego 1500 goobood baa la degan yahay 1500 goobood 840 bay dugsiyo ka jiraan inta kale oo dhanna hal dugsi kama dhisna fursad baad hesheen dad reer Soomaaliland tiin shuruudaha jira de qofku scholarship marka la siinayo ama deeq waxbarasho marka la siinayo uu ku helayo kuwii baad marteen imikana wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay guideline ama habraac deeqda waxbarasho ee la bixinayo ama arday reer Soomaaliland la siinayo in si feer ah ay noqoto oo hadduu dugsi hoose yahay iyo hadduu KG yahay iyo hadduu dugsi sare yahay hadduu jaamacad yahayba ay habraaca ay raacdo deeqda waxbarasho la idin siiyey maaha in haddii aad u haysato wax bilaasha maaha ingiriiskaani looga soo gurmado waa idinka arkaya marka waa inaynu ku dadaalnaa innaguna oo aynu sida ardayda la sheegay iskuulka habligubadle oo aynu aada uga hambalyeynayno ka baxday ee kaalintii ugu sareysay iskuulkeedii gashay ardayad kasta oo halkan fadhida waa inay kaalinta koowaad ka gashaa iskuulkeeda waxaynu halkan u joognaa inaynu qaybino ardaydii ku guuleysatay deeqaha waxbarashada ee mashruuca Sabra Trust runtii ka wasaarad ahaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mashruuca Sabra Trust kaasoo caawiya 57 hablood oo ku kala nool dhammaan gobollada dalka tii waxa kaloo iyagana mahadnaqaynaa African Education Trust oo iyaguna dadaal badan geliyey sidii mashruucan ugu socon lahaa oo ku dadaala oo hawsha halka ka wada mashruucan wuxuu soo socday muddo 7 sano ah waxaanu noqday mid midha dhala oo aad loogu baahan yahay hablaha ku guuleystay chance-kan helay waxaan iyagana ku boorinayaa inay chance-ka ilaaliyaan inaanay waxbarashada inay ku dadaalaan waayo arday badan oo idin la mid ah ayaan chance-ka aan haysin maanta markaa waad ka nasiib wanaagsan tihiin waxaad ku guuleysateen waxbarasho laydinka caawinayo marka ha beer dareenina ka faa'iideysta dalkiina iyo dadkiinana uga faa'iideeya runtii waxaan u mahadnaqayaa ayada Sabra Trust shuruucan ay ardayda kaga caawinayso dugsiyada sare waxbarashadooda oo ay runtii fulinayso Africa Education Trust unugala jooga Axmed runtii waa wax qiimo weyn leh qaran ahaan iyo bulsho ma sharaf weyn oo ah aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa geediga waxbarashada ee lagu dhiirigelinayo ee lagu garab istaagayo ardayda reer Soomaaliland meel kastoy kala joogaan waa markii afraad ee aynu gacansaar la leenahay runtii dhow ardaydaas ay naga caawinayaan Trust Foundation iyo Africa Education Trust aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ardaydana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iideystaan waxbarashada deeqda ay heleen cid kasta kasoo qayb qaatay oo mahadsan yihiin waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka ganacsatada iyo haldoorka reer Soomaaliland sidaad arkaysaan dadkana caawinaya ee bulshadeena iyo ardaydeena soo caawinaya waa dad iyagu soo xilqaamay oo maalkoodii naga soo siiyey dadkeena ganacsatada waxaan ugu baaqayaa runtii inay ka qayb qaataan inay ugu yaraanba hadda 10 arday iyo 15 arday ama jaamacadaha ka soo bixiyaan ama iskuullada ka soo bixiyaan taasina waa barnaamij wanaagsan oo iyagana khayr badan ugu jiro marka waxaan rajaynayaa insha Allah guulbana rajaynayaa ardaydaana mashruucana iyo cilmigaana ka faa'iideystaan deeqda waxbarasho waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta ka qayb qaadatay ka wasaaradahan waxaan diyaar u nahay inuu garab istaagno fursad kasta oo deeq ah oo waxbarasho noo timaada inaan kala qayb qaadano waxaan ku darayno farsamo ahaan sidii aan hawshaasi uga shaqeynaynaa aad baan soo dhaweynaynaa